الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وحمد لله سجد بنا إن شاء الله سيد عشرة هراء بعض وقم براتين قريد نينكا يقريد تنكا من إنك سجد بي يقريد إلفن وانتو حانجو توالف بأولوج كوميونيكيشن ان كوردينيشن وشابتر كواد بوغا قريد توا ساري أما فصل كا أفراد أضم بيدوك سيا ساري introduction waxaan ognahay ama ogsoonahay in chapter kan wax looga sheekeynayo communication coordination waa sidii macnaha jirkeen bilaadiga uga dhici lahaa ama noolahuba iskaarsiinta iyo iskaashiga intaba taa waxa door ku leh marka wax loo yaqaan nervous system waa ardu waxa wada ogsoonida in macnaha systems ama habdhisyo jirka bilaadiga uu ku shaqeeyo habdhisyadaas oo gaar ah ku yimaado xabo ee ka mid ah digestive system circulatory system respiratory system waan soo gudbin fiidiyowgii xitaa aad heli kartid maanta waxaan soo gudbinayna marka nervous system duu lahaydno animalis iyo xayawaanaadka need waxay u baahan yihiin animalis xayawaanaadku la qabsan response jawaab celin ugu sameeyo si tipo to change macnaha isbeddelka ku habboon the environment ee deegaanka xagisa way imaanayo animaliska marka laba loo kala qaybiyo high iyo low animalis loo kala qaado low animaliska process way leeyahay similar structure qaab dhismeed iska fudud whereas halkaas waa high animals halka xayawaanaadka waaweynka have involved elaborate structure qaab dhismeed iskaashada ay leeyihiin for detection same and other aim and coordination waa macna iskula kaashadaan of the affecting response jawaab celinta iyo qaab macna ay ku dhaceyso waxyaabaha soo dhan irritability sensitivity macna sida u dareema nooluhu ama xayawaanku wax inaan mar saxaybaanka marka la joogo improved by waxa uu keenay irritability by the nervous system ga qabsan in high animals xayawaanaadka sare marka ka hadalno such as sida vertebrates waxaan qaanaa in marka la yiraado boqorto loo kala saaraa shan boqortooyo shanta boqortooyo boqortooyada la leeyahay animal kingdom dhom laba loo kala saaraa vertebrate invertebrate vertebrate marka kuwa laf dhabarta helo waayo kuwa ayaa higher animals ah irritability supported by waxa uu keenay by more elaborate nervous nerveal iskaashada lagu magacaabo neurosensory system habladaha oo nervous system waayo iyo aan la dhaayadan hormone endocrine system oo hormonal as magaca ka leeyahay the nervous system oo neurosensory system provides wuxuu siiya the quickest I mean is the communication animals xayawaanka marka isgaarsiinayso meel laga ataa gareeyo meesha si dhaqsi ah waxa uu jawaab celinayo ama u boodayo waxa weeye nervous system ka aad dhaqsi ah inkastoo endocrine system nervous system labadu kala qaybsan yihiin endocrine system as a chemical oo qayb qaata halka macnaha oo nervous system kan uga qayb qaato waxa loo yaqaan impulse nervous system ka waa u jeedaa maleena laba u kala qaybsama central nervous system oo loo soo gaabiyo CNS iyo peripheral nervous system oo loo soo gaabiyo BNS central nervous system waxay ka kooban tahay brain iyo spiral cord xanguulaha iyo maskaxda ay ka kooban tahay halka peripheral nervous system uu ka kooban yahay cranial nervous system and spinal nervous system waxa kale loo qaybiyaa peripheral nervous system subdivision inuu loo yaqaan somatic autonomic autonomic sih nervous system halkaas u sii qaybsan parasympathetic iyo sympathetic la sagana labadaas u sii kala qaybsamo the nervous system as you go again the nervous system the human nervous system habiska bila aadanka consist of wuxuu ka kooban central nervous system oo ah qaybta ugu weyn ee CNS ka iyo peripheral nervous system BNS ayadana central nervous system waxay ka samaysan is made up of waxay ka samaysan the brain maskaxdan spinal cord iyo xanguulaha ka samaysan it receives waxay heshaa an integrate impulse in a bixisa from the receptor isa ku wax qabta integrate waxay ku samaysan receive in waxay qaadataa key weyn jawaab celisa waxa uu soo gaaro marka impulse ama dareen la sameeynaayo maskaxdu waa in loo dhiibo in sense input ka sensor loo dhiibo sensor ka receptor ka central nervous system oo soo gudbinaa ka bacda marka gudbinaysana central nervous system ka imaanay motor ka loo dhiibo motor kana oo bidu celina jawaab celinta halkaas ka dhacaysa marka from the sensory sensor ga wana ka keenaa wana ge it receives from to and then relay and relays them into the effector organ isku xirno markaas relay neuron the center of coordination halka oo habka iskaasiga macnaa figurka one bond to relationship of the central nervous system sawirka soo marnay iyo peripheral nervous system xiriirka ka dhexeeya ku tusinaya
The central nervous system is composed of the brain and spinal cord and the associated nerve. The central nervous system oo ah meesha ugu weyn ee neerfayaasha ama macnaha xarunta dhan ee wax laga hago waxa weeye brain maskaxda spinal cord ee ka kooban tahay waxa gulaha and the association nerve in neerfayaal shaqeeyo oo iskaashado nimadu waxay tahay the nervous system iyo central nervous system iyo waxa lana aragno hal meel ka duulay meesha waxaa la brain maskaxda the brain maskaxda is a delicate nervous organ waa xibin macnaha oo dareen what a which is encased in a bone structure called kaaso oo ilaaliyo qaab dhismeed laf ah lagu magacaabo skull qolfoof ama cranial this involved with the system of protective membranes called meningitis waxa ilaaliyo oo kale xuub loo yaqaan meningitis the meningitis consists of the saddex kokobayn dura biya arachnoid saddex isku goobay mid kasta waxa dura matter mid kale loo yaqaan is a tough outer membrane waa xeebka ugu qafiifsan una sareeya covering the brain wuxuu daboola maskaxda and spinal cord ka daboola oo vertebrates ee laf dhabareeda it is composed of wuxuu ka samaysan yahay connective tissue nodayaal macnaha isku is heesta and rich network of capillaries kuwaas oo tifitaviyood dhiig wada ay ku badan yihiin ama shabakad tifitaviyood ay ka samaysan yihiin pia matrum maxaa lahaa is intermost membrane waa xuubka ee hoose covering the brain and spinal cord asagana daboola it possesses wuxuu leeyahay many bladder capillaries tifitaviyo badan oo dhiiga live vessels isu leeyahay xididada macnaha qaabilsan arachnoid layer lakabkan is a narrow space waa mid duuban spacekiisu bidwayn u dhexeeya the dura and pia matrum oo u dhexeeya the spheroid with cerebro spinal fluid dheecaan la dhahayaa buuxiyo from which comes oxygen hawada loo yaqaano nutrients ee nafaqada diffuse into the brain cells kaasoo u gudbiya ama u qaada ama macnaha u qaybiyaba maskaxda unugyada maskaxda within the brain marka maskaxda la joogo sorry within the brain marka maskaxda joogo there's a system of cavities waxay leedahay system ama godad kale lagu magacaabo ventricles which are filled with kuwaas oo ka buuxsamo cerebrospinal fluid dhacaan kala dhaho this fluid dhacaankaas is continuous oo si wada holiisa into the spinal fluid intuu ka dagaayo laf dhabarta dhacaanka central cord oo geynayo spinal cord kun kasii qaadanaya this fluid is as similar to the laugh lafaha oo difaaca qaabilsan oo dheecaan cad ayuu macnaha la mid yahay it provides wuxuu siiya nourishment nafaqeyn to brain tissue maskaxda nodaha maskaxda ah and service wuxuu adeegaa as shock absorber inuu ka yareeyo shooga ama wareerka macnaha ama argagaxa from mechanical damage oga imaanayo this is picture can 1.5 waxaa ku tusan major parts of the human brain qaybaha u kala waaweyn maskaxda bini'aadamka cerebrama kamida cerebrum medulla oblongata kamida with hypothalamus pituitary gland waxaa soo dhan way soo socdaan insha Allah inta ku arki kartaa sawiradan waa sawirka uu ka macnaha fahan fiican yahay xagga 10 marka la fiiriyo halka waxa kasoo baxnay central nervous system oo connect brain and spinal cord iyo sharaxaadeedii prefrontal nervous system oo sectionka labaad ah ee macnaha nervous systemka ay u qaybsan tahay this is made up of waxay ka samaysan sensory nervous ay ka samaysan tahay nerveyaal ama dhammaan dareemayaal macnaha oo wax dareema and transmit kuwaas oo gudbiya nerve impulse dhammaalka dareenka from the receptors ka qaadaan to the center sensory organs oo dhiibaan xibnaha dareen qaadka to the central nervous system aligiya and then marka ka bacdi the motor nerves that transmit motor nerves soo qaado transmit impulse soo dhammaalka soo gudbiya from the central nervous system oo kasoo qaada to the vector organ oo keenaya this is marka graafka aan fiiriyo ama picture-ka 1.2 relationship central nervous system aan motor filarta dhinac u jeedo meesha hoose sensor organ-ka xibinta dareenta wax laga qaadaa halka kore laga geeyaa effector organ-ka waa marka central nervous system laga soo qaadaayo hoose la keenayo structure and function of the nerve cells marka aan ka baxnay peripheral nervous system central nervous system brain iyo spinal cord oo kuwaas aan aragnay iyo hordhici oo qeexitaanka communication endocrine system ki iyo nervous system ku aan gelinaa darta structure and function of the nerve cell nervous cell is basic maadaama yahay oo functional unit ka uu leeyahay center nervous system ka abdiskan waxaan fiirineynaa qaab dhismeedkiisa iyo shaqadiisa maanaha the nerve cell oo ama neuron mid ka aragtay day is a basic functional unit waa unuka as aasaasiga of central nervous system system kastu wuxuu leeyahay basic functional unit uu leeyahay
This is a cell waa unug which is modified to transmit impulse kaasoo heerkiisa mashaqadiisa maxay u taagan yahay transmit impulse dambaalada inuu kala qaado. A nerve impulse dareen dambaaleedka is an electrical signal wuxuu bixinayaa danab koronto ahaan macnaha ama signal that transmits along a nerve fiber kaasoo ku gudbaya nerve fiberka waxaa loo yaqaana The neuron consists of wuxuu ka kooban yahay cell body oo centron aan dhihi karno an extension kuwa ka fura ama kale lagu magacaabo dendrites in some neurons ka have one dendrite cell ahaan kara is elongated to form an axon kaas oo dheeraanaya sida axonka ka samaysan each axon axon kastana is filled with waxaa ka buuxa specialized cytoplasm kale lagu magacaabo exoplasm which is usual taasoo caadiyan ba continuously wado with the cytoplasm to the cell body ilaa cell body-ga macnaha ay ka tegayso ay u qaybsan the axon is bound by a thin membrane waxaa ku dhaaran xuub yar oo qafiifa which continues to the plasma membrane kaasoo ka imaanaya ama xariirinaya plasma membrane of the cell body ilaa halka the axon is then enclosed by a fat sheet waxaa ku dhaaran sidoo kale in lakab dux ama dufan ka samayso kale lagu magacaabo myelin ama magac kale u leeyahay myelinated sheet allah myelin sheet asagu muxuu yahay surrounded by the waxaa ku sii dhaaran asagana neurolemma hubla dhaha which is the kaasoo asagana membrane of the waxa hub u sii ah swatchan cell unuga la lahay but lies in intimate contact xariir dhexileyn with the axon the stem when in cell zygrates wuxuu soo daayaa myelin sheet uu soo daayaa and the myelin sheet is also broken at the 1 mm interval in contraction called waxay leedahay meelo ay ka duldulayso ama broken ka burbursan tahay oo 1 mm interval isku jira laguna magacaabo nodes of Renvier Nodes of Renvier help waxay ka caawiyaan to propagate the nerve impulse si dambaaladu u qaadaan speed up xawaarana way siisaa to the transmission gudubka of impulse ee dambaalka the myelin sheath helps waxay kaalmaysaa in zulayda axon axonka inay macnaha ilaaliso waxyaabaha uga imaana the neurons are described neurons ku waxaan u qeexi karnaa mu kala qeybi karnaa saddex abo unipolar al cerab la baa polar la bii cerab la mid ah labada dhinac kule iyo multipolar asu kuwa dhinac kasta kula ho tira badan according to anagu u fiirinayna how many dendrites project from the cell body u leeyahay fikirka soo socda 1.3 aanu tagi doonaa the dendrites of the cell body may contact with nepal neuron wuxuu deris ama xariir ama contact la sameeyaa midka deriska into the central nervous system where the terminal dendrites at the end of axon axon dhammaadkiisana may contact with oo xariir la sameeyo vector organ ka oo xariir la sameeya several neurons link up several neurons ama dana wadayaal yar yar oo badanaa la isku xiraa to transmit impulse so dambaalka uu gudbo from sensory organ si looga soo gudbiyo to the central nervous system looga and also sidoo kale from the central nervous system looga qaado to a vector organ xibinta macnaa looga yahay markaas jawaab celiska looga baahnaa this is markaas in paragraph-ka nuqdadan u dambeeyso is very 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 important tii oo ku soo koobayso markay several neurons la isku xiro transmit impulse from sensory organ oo ximinta wax dareenta laga soo qaadaa to the central nervous system kaliya ka bacdina jawaab celin la bixshaa also jawaab celintaas markay bixinaa from central nervous system kaliya qaadaa to the waxa la geynaa vector organ ka la geynaa is very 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 important tii marka inta u dambeeyso nisleedkan waxaana marka this is waxa arkay inta inuu ku qoronta unipolar neuron means marka neuron kan waa unipolar hal dhinac wuxuu ku leeyahay dendrites waxa arki kartaa halkan dhinac dendrites ku leeyahay this unipolar kan bipolar laba dendrites dhinac dendrites ku leeyahay dhinac dendrites ku leeyahay this is multipolar into kulay dendrites in terminal into kulay intana oo cell body-gan ila afar hab oo kulayahay this ila dhowr hab oo kulay this marka kaasna farqigiisu waa baranaa maleena types of neuron neuron kaas aan soo baranay oo ka sameysan cell body axon dendrites ka iyo macnaha kuwa isku xiraay xubabki kale myelin sheetki stem one sheetki iyo kuwaas kale waxaan baranaynaa meeqo qaybsama types of neurons neurons saddex oo qaybsama sida caadiga there are three types of neurons saddex joogto group da un group u kooxay karnaa according to anaka u fiirinay the direction jihada of impulse conduction
لغة جدبنا أما هبكو كينا sensory neuron وحا afferent على حمين sensory organ كو حكا كينا motor neuron afferent على effector organ كو أصيك كقادة واجب علي sensory neuron كو حقابل سن جوابت إنو كينا central nervous system motor neuron كو حقابل سن إنو كسو قادو كبعدنا نلقى relay neuron شغل سوامع وا connector intermediate or associated وا اسكو حرما لابدو اسكو حرا جوابا سوك القادة من مدى أو أرقنو sensory neurons markaan dhahayna this nerve cell links wuxuu isku xiraa the sensory organs such as the ear eye and skin nose and tongue with the central nervous system while sensory organs ki oo ear dhagti eye ishi skin maqaarka nose and tongue carabki with a central nervous system ku xiraa and it is cell body situated over the axon waxaan jira cell body macnaha axon ka sala shaqeeyo outside and outside central nervous system banaanka central nervous system it is a receptor waxaan ku magacaabina kaas qabte markuu sensor organ ka soo qaabto receptor ka qabna receptor ninku qabto kabacdi waxa loo dhiibaa central nervous system hadana aragna dendrites are located waxa ku yaala in the sensor organ xibinta dareenka well the terminal dendrites are located ayagana ku yaala central nervous system isla shaqeeyaan it's a function to transmit nerve impulse in ugu gudbiyaan from sensory organs to the central nervous system figure ka waxaan ku arki doonaa 1.4 insha Allah meeshan hadaan ku soo laabano waxaan dhahnay sensory neuron macaan muhiimadiisu waxay tahay this a nerve cell oo isku xiraayo sensory organs ki oo shanta aha sida dhagihi ishi maqaarki sanki iyo carabki central nervous system ku xira markuu ku xiraayo cell body iyo axon oo macnaha ayaa jira gudaha iyo outside ka oo central nervous system ka this is marka kuwaas ku wax isku xiraayo oo sensory organ the central nervous system isku xiraa waxaan ku magacaabnaa receptor haddana dendrites ka qaar ka mid ah waxay ku yaalaan sensory organ ki ku yaalaan well terminal ka markii laga hadlayo dendrites kan ay ku yaalaan central nervous system halka ayagana xariira ka dhaxeeyo and this function shaqadu waxa waa to transmit in u gudubto waa kana transmit nerve impulse from sense in u kaso from sense organ kaso qaada to the central nervous system kuna kenya waxaan u maleynaynaa fahantay inshaallah qodobka labaad motor neuron kaas wuxuu ahaa inuu sensory organ ka wax ka soo qaado sensory neuron markaan ku laabto sensory organ ka inuu wax ka soo qaado receptor u dhiibo receptor kana uu sii dhiibo wax loo yaqaano SNK this marka kan waxa ku bara doona motor neuron was central nervous system ki oo laga qaada kabacad jawaabti argayna this a nerve cell links or isku xira central nervous system with an effector working such as a muscle fiber or gland in this cell body is situated in the cell body is a marcus ku yaala meeshaas one end of axon with a central nervous system and it is more a motor end blade terminate wuxuu sameeynaa in muscle or gland oo sameeynaa and it transmits wuxuu u gudbinaa nerve impulse from the central nervous system to the effector meesha hadda ku cilino motor neurons ka waxaan lehna okay so aan marka hadii motor neurons ka afan wax yar oo cilad farsamo ah dhacay motor neurons ka marka galno this is a nerve cell links wuxuu ku xiraa the central nervous system ka ku xiraa with an effector organ oo ku xiraa marka central nervous system ki markii dhanbaalka laga soo qaado with an effector ka lakiin effector ka markii halkana such as a muscle oo noqon kara fiber ama gland oo qanjiro noqon kara this is a cell body halka marka it is cell body is located cell body ku yaal at the one end of axon axon dhamaadkiisa with a central nervous system aydan waxa umaleena central nervous system ka laga keenay effector organ ka laga keenay axon ku yaalo central nervous system ga no sidii wax xaqal and it is motor end blade terminate jiro motor end blade iska dhamaadkiisa terminates muscle jiro or a gland ama qajar it transmits marka nerve impulse from central nervous system waxa laga soo gudbinaa central nervous system si kooban to the effector ka la geeyna ka bacdina halka jawaab cinid ka bixisa relay neuron midka saddexaad ah oo ma shaqadiisu this neuron link wuxuu ku xiraya sensory nerve
ايو حكو حريه with an motor neuron sensor and nerve wa ana darin qaadaha kana waa jawaab ininti marka labadoodu isku xiraa through small gaps gaabab yar oo meesha isku yaalo marka isku xiraa oo neural junction ama lagu magacaabo kol lagu magacaabo synapse synapse-ga picture-kan oo noo soo socda insha Allah waxa arki doonaa waa meel u dhaxeeyo labada neuron two neurons junction is called synapse and then waa tana qeydada Stevo And it is therefore said that the bipolar or multipolar nerve on okara. This interneuron is located with a central nervous system. And they are non-myelinated. The main function of relay neuron, shaqada ugu weyn relay neuron ka qaybta saddexaad ee neuron ka uu yahay is to relay a nerve impulse. Waa in uu nerve impulse u gudbiyaa between sensory and motor neuron. Labadooda in uu kala qaado, wax u kala durjumo, waxna u kala gudbiyo transportation bisoo asaga, waa communication, ama macnaha in uu labadoodii frenosi kala qaado. This picture is key marka figure 1.4 and 1.4b, A, E, Z, waa kuwan. Inta waxaan ku arki karnaa sensory neuron inkii aan sharaxayna. Sensory neuron is key direction of nerve impulse okay imanay receptor oo jidamaleena alaga soo qaaday nerve of rinvial nolo sheegay oo soo dhaqaaqday halkaas cell body go yala aka bacdi axonki iyo nucleuski oo ku dhaaran cell body ga lageena halkaas ay jawaab dalgeena oo ah SNS central nervous system xumaleena a ina isla fahmi b hadaan u gudubno waa ta lidkeeda ama cadsigeeda motor neurons way motor neurons jawaabta inta laga qaada central nervous system laga qaada axonki iyo ku dendrites ka wakana neuralimihi wakana direction of impulse in aan adeysa wakana structure ki qaabka oo lahaa ka bacda effector aligina dendrites ki okay another section kala hadaan fiirino direction of nerve impulse oo ka imaanayo effector dendrites ka markay sorry dhinaca ka bilaaw receptor ka imaanaa receptor ki cell body axon ki nuclear ki waxa dhan waa kuwan axon ku sii dhiiba effector dendrites ku asagana sii dhiiba waxa ma leena picture ka in ku kooban yahay casharka ina fahanteen oo jaalahay halkaas waxaan ka baxnay types of loo yaqaano neurons saddex aan qaybinay sensory neurons motor neurons iyo relay neurons waxa ma leena mid kasta habka uu shaqeeyo hadaan soo dul maro sensory neurons waxaan dhahnay wuxuu soo qaadaa dhanbaalkii waa effector organ ka ama sensor organ ki oo shan aha iyo waxyaabi kale oo kasoo qaadaa kabacdi wuxuu u sii dhiibaa receptor receptorkaas wuxuu geeyaa central nervous system inta markay dhacdo haddana meesha shaqada waxaa ka bilaabay motor neurons ayaa jawaabta soo qaadaayo effectorka oo effectorka markaas soo gudbinaya relay neurons labadood inuu isku xiro waayo waxaas dhan aan daldalaayo markay jawaab celintu ay dhaceyso in one second waxaan umaleynaa inaysan qaadanayn sababtoo ah wax kuleela taabatay ama qabow taabatay ama something kala taabatay sensor neuron ka shaqeynaya maskaxdu u geynaa receptorku sii dhiibaa maskaxdu u geynaa central nervous system oo soo turjumaysa motor neuron soo qaada waxaas dhan marka ma ku dhacaayo one second qadaratillaahi ilaahay macnaha naburistan iskale an alxamdulillah ku shukrinayna ilaahay dowlad waxaan gelinaa qaybta section ka kale functions of major part of the brain maskaxdaada two sections lobes and junctions ay jiro major parts markaan leenahay waxa kale oo jirto oo mararka qaar arki kartaa lobes lobes ka marka maskaxdu leedahay ilaa four lobes way waxa la frontal lobe brachial lobe perceptual lobe mid kastana wuxuu qabtaa kolbe colorska marka image talbato oo maskaxdu leedahay waxyaabaha ku arki kartaa kamida function of major parts of the brain qaybaha maskaxda ugu waaweyn aan aragno the human brain is divided into three major regions waxa maskaxda bini'aadamka u qaybinaya saddex section oo waaweyn core forebrain midbrain headbrain mid hore mid dhexe mid gadaal each of these regions consists of various parts of the qaybo kala duwan ka kooban tahay sawirka soo noo cadeynayo 1.5 duu lahayd mid koodna soo qabo waa forebrain the forebrain maskaxda qaybteeda hore aan dhahayna consist of waxay ka kooban tahay ayada u badan oo maleena cerebrum thalamus hypothalamus pituitary gland afarta ay ka kooban tahay mid mid aan aragno the cerebrum waxaan dhahayna is highly developed part consisting of left and right central hemisphere waxaan leenahay waa qaybta high developed ka ama ugu horumarsan kana macnaha kana kooban labada gibil ee maskaxda labada dhinac ee maskaxda macnaha waa labada
شركه قيبيس قال ليفتي اند رايت اي اتس امبورتنت مهم حوطه فور انتجريشن ان سنسوري امبلس سيج از فيشن هيرين تست و سنسوري اورجنسكي ان واحد دريمان او بعد ادنا لو ديب ريسبتور ريسبتور كان لو سيرو سنترال نيرف سيستم حصلا ايضا وقابل سن اركن ات كنترول از فولنتري بودي موفمنت ايتش ليبس ليبسكي يو iyo lipiska iyo neck and voluntary and macnaha jirkaaga dhaqdhaqaaqa aad sameeyayso oo aad adi maamushan ayada noo qab this part of the brain is also control line memory human individuality waa qaybta dhabarta ah aan dhigi karnaa waxa aan control shaqo barashadii xusuustii ama xifdiskii dhe human individuality shakhsiyadada oo qaybta aan dhigi karnaa qofka markuu macnaha wax ku dhacaan ama waasho ama isbeddel qaybta laga sameeyo قيبت اللبات هالك سيربرا ما قبحنا ثالث على ثالث اما ثالث معلينا is important relay center relay center كتالو عنا مهم it contains receptors for pain and pleasure معنا قابل center receptors كحنون كي افرعادة ده هيبو ثالمس ايضا سيقلنو هيبو ثالمس is located below in the thalamus thalamus كي كده ميسا بكتر كونكو اركدونا ان شاء الله it has receptors from homeostasis in a chokeso function such as thermoregulation osmoregulation thermoregulation و temperature in معنا لتوكتيو balance gray iyo osmoregulation cusbada ah it controls appetite and sleep waxa maamusha appetite ka oo habka wax cuntid iyo sleep hordadiya pituitary gland waa qaybta afraad islaama forebrain ka hoosimaato is attached to the hypothalamus ay ku dhigantahay and projected downward waana qayb fiiqtan oo gland asagu kolba endocrine gland ku arki doonaa oo kamid yahay from it asaga projector ka baxay oo aan fiiqtan ka baxay it is a master of endocrine gland waa kana endocrine system ama glandiskaas oo dhan mid ka maamulo waa controlling the rest of the endocrine glands inta soo hordhan asaga hoos imaanaya halka san waxaan ka baxno wax loo yaqaan maskaxda qaybteeda aan ku dhahnay forebrainka forebrainka waxa u qaybinay ilaa afar qaybood cerebrumkii thalaskii hypothalaskii iyo pituitary gland oo kala qaybinay mid kasta sectionkeeda iyo qaybtan oo qaab dhisantaan oo maneynaa inay ku celceli karto operatein waxaan ka sii gudbay qaybta kale maskaxda ay labaad waxa la midbrain midbrain is also known as waxa kale loo yaqaan corpora quadrigemia ayaa lahaa it is a connecting stall wa stall ka ama salka macnaha isku xira between the forebrain and the midbrain labadooda isku xirka stallka ama meesha iskaga xirmaan lagu magacaabo the release impulse between nerves from the spinal cord and the forebrain waxay u kala qaadaan impulse ama dareenka nerveska iyo spinal cordka u kala qaadaan okay midbrain ka the major parts of the midbrain is cerebellum cerebellum is cerebrum hay isku qaldin tii hore ee forebrain kamid ahayd waxa u dambeysay r tana ario tana waxa u dambeysay ario m okay waa qaybta ugu weyn taas waa amygdala obligata waa kana sawirka kolbe hoosaad arki doonta the cerebellum is main function shaqada ugu weyn ee qabta cerebellumka waxa waa maintenance of body balance jirka inay joogteeso miisaanis and posture ee dhaqdhaqa this is achieved by controlling and coordinate muscular movement waxa ku saacidaysa ama ku controlina iskaashi ama control ama maamul ay ku sameeyso dhaqdhaqaaqa murqaha amygdala obligata muxuu yahay control is wuxuu ku control involuntary activities howlaha iskood ah ee adi aadama amino such as breathing adima ma swollen laqitaanka salivation and vent vomiting mataka it controls dilation and constriction of blood vessels inay xirmaan ama furmaan unugyada dhiigana asaga qaajday by influencing by blood pressure waxaan dhigi karnaa sida dradu wuxuu sameeyaa ke hadaan soo qulaaseyno and the main part ama main majors of brain said aan ku shaqnay for brain head brain mid brain mid kastana waxa leedahay sections ay qaybi waxyaabo soo dhana leedahay okay static questions su'aalahan in a subroutine ama raradisin prosodaya is so easy we will that the figure left side show is the surface view of a human brain qaybtan section ka sawirka u jeedid wuxuu ku tusayaa maskaxda bila aadanka name the parts labeled a b c d and b oo meesha ku qarsan ay dadka keen kart is the function of the part labeled each mid kasta a b c d magacyo bixi ka bacdi markaa bixidana mid kasta shaqadeeda raacsi
waxaan leeyahay ardayahay dadaal wacan meel kasto aad joogtay, si kasto aad casharkii ula socotaba wixii qaladaada jiray waxyaabahaasna commentiga gadaal kasoo dhiibo. Waana mahadsantihiin, ka hilmaamin inaad subscribe dhahdo, comment inaad kusoo darsato wixii qaladaad ama wixii su'aalaad qabto, like inaad dhahdo hadda casharka xiiseedo, inaad share dhahdo saaxiibada la wadaagto. Iyo waa anigoo ah Mahad Salaad Maxamuud, bare Amiriso, oo inaleh Soomaaliyey nabad.